mufti uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Doolo Yuusuf Cabdullaahi Maxamed oo ka mid ahaa hoggaanka nabadgelyada gobolka Doolo Faisal Maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo gaaray santarka qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Socdaalka gudoomiyaha muftigiisa ayaa la xiriiray u kuurgulida xaaladda nabadgelyada iyo abaaraha, waxaana muftiga gudoomiyuhu ay booqdeen ceelbiyood dowladdu ka hirgelisay santarka qararo oo haatan si wanaagsan u shaqeynaya kadib socdaalkii uu ku maray bariga Doolo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo halkan ceelkan ugu ballanqaaday haatana si rasmi ah looga cabayo. Waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha santarka qararo Maxamuud Maxamed Dicin oo gudoomiyaha gobolka Doolo warbixin ka siiyay xaaladda nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Doolo dhinaciisa ayaa halkan ka hadlay isagoo hoosta ka xariiqay in dowladdu ay guud ahaan bariga Doolo ka hirgelisay ugu yaraan shan ceel, haatana mashaariic kale oo hirgi ka hirgelin doonto deegaanka. Raxmaan Raxiim, anoo ku hadlaya afka gudoomiyaha santarka qararo Maxamuud Maxamed Jaamac. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad ka sokow, waxaa maanta soo booday ceelkii qararo gudoomiyihii gobolka iyo hoggaankii gobolka, gudoomiyihii gobolka xisbiga. Maanta waxay noo yimaadeen ceelkay soo booqdeen, si aad iyo aadana way u soo booqdeen. Annagu haddaanu nahay santarka qararo ama dhammaan bulshada ku nool aagan, waxaanu taageersanahay xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo wuxuu noo qabtay cid noo qabatay ma jirto. Anigu nin weyn baan ahaa, waad aragtaan intaan dhashay xisbiga Barwaaqo wuxuu noo qabtay cid noo qabatay ma jirto. Waxaan leenahay xisbiga Barwaaqo ha jiro, 20 sano dambe soo socda isagoo doolanaya Barwaaqo. Anagu Barwaaqo aan nahay, ceelkana dowladda noo qoday. Ilaahay mahadi baanu qabnaa. Gudoomiye, socdaalkaaga adiga waqtiga hogaaminaysa kulli waa arrimo nabadgelyo, muxuu maanta la xiriiraa tiin bariga Doolo gobolka? Socdaalka maanta aan u soconnay wuxuu la xiriiraa arrimo nabadgelyo oo aan u soconnay meesha la yidhaahdo Gaadaale. Waxaa kale oo noo weheliyay inaan waxaa weeye xaaladda abaaraha ee ba'an ee deegaanka ka jirta, khaasatan gobolkan Doolo, dhinaca bariga ah usii badnaato abaartu si guud waxaa weeye gobolka dhan waa ka jirtaa. Indhaindhayn iyada laftirkeeda intaa waddada aan soconno bilinaan waxaa weeye bulshada xaaladda ay ku sugan tahay iyo abaaruhu sida ay u saameeyeen bulshada iyo biyo la-aanta ka jirta waxaa weeye goobaha aan maraynay inaan waxaa weeye xogwareysi meel walba oo qabalo oo marna yar xoogaa inaan bulshada la istaagno aan wareysano oo xaaladooda aan ogaano ayuu socdaalkanaga ayaa qayb ka ahayd. Laakiin waxaa maynka ahaa ee hadda aan u socono waxay ahayd xaalad nabadgelyo. Waxaan intaa ku darahayaa meeshan hadda aynu taagannahay waa ceelkii qararo oo muddo 7 ka horena loo soo gudbiyey inuu ceelkani waxaa weeye cillada ay ku timaaday oo uu fadhiistay. Annaguna markiiba iyadoo aan ogeyn baahida loo qabo biyaha iyo waxaa weeye abaarta ka jirta deegaankan, isla markiiba heer deegaan baan codsigii qabalaha iyo degmadu ay soo gudbiyeen yaanu gudbinnay xafiiska biyaha. Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa inay markiiba kasoo jawaabeen technician iyo waxaa weeye ay soo direen ceelkii maintenance-iga u baahnaaba la sameeyey. Waa arkaysaan hadda booyadahan ceelka ayaa waxaa weeye laga dhaamiyey, xooluhuna hadda waa ka cabahayaan, waa soo aragnay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa si khaas xafiiska biyaha oo si dhaqsa uga soo jawaabay codsigii annagu aan waxaa weeye ka gobol ahaan aan diray ceelka in bulshadu waxaa weeye ayna ka maarmi karaynin. Intii isbedelka ka dambeysay barigan Doolo ugu yaraan 5 ceel ayaa waxaa weeye dowladdu ay ka qoday. 5 ceel waxaa weeye waa shaqeynayaan bulshaduna waa ka cabaysay. Meesha ugu dhow oo ay dhaheen 70 kilomitir bay noo jirtay, laakiin biyo ku filan ayna jiri jirin oo intii la taga laga yaaba intii biyo laga soo waayo ilaa iyo waxaa weeye meel 200 kilomitir u jirta ee bulshadu ay biyo u doonan jireen. Marka aad iyo aad inaad waxaa weeye aad intaas idinku aad hadda ceelka aad haysataan aad baahidii biyaha idin haysay aad kaga baxdeenna. Culimaadinka shacabka guud ahaan aad bay u dabaaldegayaan hoyga arkaysaan waxaa sameeyey sida uu gudoomiyaha santarku yidhi xisbiga Barwaaqo oo waa ballanqaadkii madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo xisbigiisa kaamiletkiisa iyo xisbiga Barwaaqo madaxdiisa sida magaranaysaa xisbiga madaxda xisbiga si joogta abay u iman jireen waana loo dadajeen. Waxaa aad nasiib wanaag u ah iminka 17 gudahood baa riigu jabay, dadkii baa walaacgalay, isla markaa baabuurtii jigjiga ka soo qaadaa soo gaadhsiisay. Waa la ragtaan Barwaaqada Cismaan Jacal Dhakhtar, wararka raadiyaha telefishinka SBC santarka qararo.